السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا ونكسن دا وديشا قيمها إيقايها مدن هل كاد نغا دا ونيسان وصومالي ماي تي في نتورك دا وديال ديجيستي العاوة وحانو إذن هينا برنامج غار أه أو كسابسن وريسي أنو ليالا نينو مارتين محمد أو رنتي أد ودقرا نيسان كمينتي دا ميلاب فراب بدن أدكو أرقتين أو هورا وشاقين جري دين عكريد إتكا إيها ولا فراب بدن أنو فيليو إنا يعاوة داد بدن أي كفا إذي سن دونان هولاها أو إنو هايو محاكم دا مارتين وحا أو إنو هايا باد أكتهين إن دولة مرايكان كسا أي متغانا برنامة مدح بينها مرايكان كسو وقع طيبة إن وح والبا أي متغانا أي صو في عنادين وحا دن يرتي أيا قرية إيبستة دن يرتي أيا متغانا guriyah waxa la yiri first home buyer hariga markaa maqlay waxaan isku dayay ninki hore u gatay inuu noqon doono ninki hore u gatay inuu san guri ku noqon doonin ayaan u fahmay laakiin hadaan anaga oo dhan waxaan u nahay first home buyer ayaan rabaa marka hore in aan ku soo dhaweeyo martin and studio intan aan idin galin barnaamijka oo dhan in martin ku soo dhawaa somali my tv marka hore mahadsan tahay liba ان مارتين وان كولا كفتمي داد بدن ايا كو يقان ان ما عرق تجالي دعا ووحي ليهن مارتين بافري هاي بل اي كاذي محوصة هو ذا محوصة انو هيا ان رنتي مارتين انو هيا ان ايداينا ريالتي ان رنتي ايداينا ريالتي مارب بدن اياد كو عرقتين حافظها قريا اكتو ان تبالا يرو عاسو تهاجن وروبا اني قلفتر كاي قولي دا اسويدي تبالا حبا حبا سمايا ما قريقا ما إيبا ما حايتا هاي مركان هوس كو أركو السيل ومبان فهماير الليلة ما قريبا لغو قدو يا هالكاني ان مارتين ان واما حي إداينا وحي الله قبطو ان بالاني إدا وداشة سومالي ماي تي بي ان او غور بحبا إداينا وحاويا حفيس لغو تلقلي انو قريا هاي بيو قريا هانا كو قدو سيدا استرتدو حبيحيا لعقب بدن او لغو تلقلي حداد قريقا قدسو اي حداد قريقا يبنسو wuxuu kala khibrad u leeyahay inuu ku raaciyo qof guriga kula gada qof lacagta kula soo qaada iyo qof guriga marka dadato legalitieskiisa oo dhan kula xiriiraya waa gartay martin waxa jira in ya guriga gadan kara danyarta guriga ma qof ma aragtay sameeyo lacag fara badan ma qof sameeyo in bishi $15,000 ma qofkaas un baa guriga loo ogeley inay gataan ma danyarta sideeda oo kale inay guriga gataan ma loo ogeleyay martin qof kasta oo income soo galo waa loo ogol yahay inuu guri gato bariga hore waxa gadan jiray hadii jeer wuxuu ahaa dadka lacagta badan leh ee magaranaysa guriga kula hantay dhaqaale laakiin maadaama imka ay guriyihii jabeen dawladdu rabtay inay guriyahan suuqa soo galay suuqa ka saarto si aan guriyuhu hoos ugu dhicin waxa la soo saaray programo badan oo qof kasta ku dhiiri gelinaya inuu guri iibsado amba ha faqiir ahaado amba taajir ahaado marka waa maxay marka in programadan kale ay sameysay dawladda ma ugu wax oo dan yarta anfaca sida lacagta la iska dhigo danyartu ma aysan haystaan layle lacag guriga hadduu yadii leeyahay $500,000 lacag kale inaad dhigtaan rabaa aniguna dad lacag yar baan sameeyay marka dawladda waxyaalahaas oo kale lacag fara badan baa la sheegay waa maxay lacagaha fara badan oo la sheegay martin yaase ka faa'iideysan doona yaa loo ogol yahay waxa la ogaaday markasta qofku amba qoysku danyar amba haado amba danweyn haado kulli iyo kulliba kara wuu bixinaya marka hadii jeer waxa la ogaaday hadii qofkan laga dhiiri geliyo waxyaabaha down paymentka iyo waxyaabo yar oo garanaysa ka caawiya xagga guri gadashada inuu qofkaas hadii jeer iska bixinayo kredisa marka waxa loo baahay qofka in la ogaado inta lacag uu haysto inta soo gashay iyo inta kara bish iska bixiyo markaas ayay dawladdu bangiga la xiriirtay oo ay ku tiri qof kasta oo danyar hadii aad lacag siisaan annaga ayaa damaan qaadanaa inaad lacagtiisa ka heshaan marka run ahaantii bangigu lacagta adiga ku siin maayo laakiin dawladda ayaa ka ballan qaaday inay lacagta heli doonaan marka sidaas ayaa qofkii danyartu ugu helaya fursad taa imika taala ah inuu guri ku gato marka lacagaha imisaad u malaysaa marka qofka in maxaas makariidka lagu xiraa maxaas lagu xiraa marka qofka marka lacagahaas family kasta oo guri iibsanaya oo marka deganaanaya creditku macna uma sameynayo waayo waxa la ogaaday qofka inuu guriga degan yahay hase yeeshee haduu degan yahay oo cabirka creditiisu uu xidhiidh la leeyahay cabirka guriga markuu gato intuu bixinayo hadii jeer waxa weeye dawladda ayaa kabta marka gurigu kama aha uma baahna credit badan marka guriga gadanayso waa gartay in intii aanan u gado gelin barnaamijka martin daawadayaasha somali my tv waxaa jira martin guriya uu iibinayay ayuu iigeeyey waladiin mataqaanaa hore guriya ugu jiri jireen oo runtii haatan marka aad fiirisid anigu aan la yaabay nolosha ay ku nool yihiin balse ila daawada
usugayon usugayo inaan daayaha ku saaron ku deego ku deega doonay maxan kaad usugayon usugayo inaan daayaha ku saaron ku deego ku deega doonay maxaan ku dhabar adaygun habeennimo kugu dhadhabayoon duuntiyo laabta ka dhexbaaray haddaad diina ayga joogto jacaylka la dhuuma maaye waa hagaag martin runtii waxaan filayaa in dad badani ay dhahaan wiilal ilmaha yararka xataa hooyadooda ay ku laabtaan hooyo gurigaas oo kale anagana hana noo iibiyo waxaan filayaa daawadayaasha qiimaha iyo qayaha mudan in martin diyaar uu idin leeyahay in ma aragtay lacagaha faraha badan oo la sheegayo oo meelaha ku jiro inuu idin soo bixiyo martin wuxuu kale uu ii sheegay waxaan u joogaa meesha liibaano daaliyada soomaalida inaan u kaalmeeyo ayaan halkaa u fadhiya ayaga dartoodaan u shaqeeyaayo guriga kaga soo kaca halkaasaan u fadhiya waayo dad fara badan ayaa ka faa'iideysta buu yidhi howlahan oo kale marka why not anaga aan uga faa'iideysan weyni haddaba ka kaca fadha mataqaan halaga istaago fadhiga aa fadhidaan halaga faa'iideysto guryahan meel walba oo yaala martin antaanan u gelagelin dhinaca guryaha raadintu waxaa jira soomaalidu badanaa markay sidii loogu sheego guriga qofku wuu rabaa inuu gato wuu jecel yahay oo markuu arko ilmaha hadeertaan iyo hooyadooda bal aan ugu soo celiya yaro fiirsadaan oo nolosha ay ku nool yihiin markay arkaan waxay rabaan inay guriga iska iibsadaan laakiin waxay aada uga baqaan waddankan anagu islaam baanu nahay ribadii iyo dhinacaasaa laga baqaa marka taa ka waran dadkan sideed aad noogu fasiri kartaa mar haddii nin soomaali meesha jooga horta oo walaalkaaga ah oo muslim anagu de kuleyba shaki saas isagaaba wixii xaaraanta asagaa ku dhaha meeshan xaaraan waaye intaana waa faa'iido isagaaba usii sheegay marka daawadayaasha dhinacaas bal wax nooga taabab horta liibaano waxaa jira aqoon daradu waa shay aada iyo aada u dhib ah waxaa jira brogaramo badan oo loogu talagalay dadka danyarta innagaa kamida hindidaa kamida dadka moongaa kamida brogaramada noocaasa dadku wuu ka wada faa'idaystaa qolo walba sibay uga faa'idaystaa waxaa lasee laysdheeraya waxa weyaan qofkii aqoonta ulahaa waa inuu qofkii kale warka gaadhsiiya markii qofkii warka la gaadhsiiyo qofkina waynu si macquula warkii u qaato male awaal badan aanu meesha keenin haddii kale waa layswadaa magaranaysa jabinaya haddaad eegto brogaramada maanta ee alla xagga muslimiinta muslimiintu way badantay waddankan ilaa 6 million oo muslima degan muslimiin inaga inaga horeysay ayaa degan libanese baa deganaan jiray falastiiniyiin baa deganaan jirtay new york oo dhan haddaad egta east coast iyo magaalada new jersey iyo boston muslimku weligii wuu deganaa waddankan marxalado kala gedisana wuu soo maray innaguna waynu ugu dambeynay marka waxaa jira brogaramo had iyo jeer loogu talagalay in ay dadka muslimiinta caawiyaan midda kale waa inaan inagu ogaanaa dadka ugu lacagta badan la maanta ee maraykanka bangiyadiisa dhaqaalaha geliya waa dadka muslimiinta amba sacuudi arabiya ha deganaado amba kuweyt ha deganaado amba maleeshiya ha deganaado marka horta muslimnimadu meesha kama maqnaa laakiin waxaa la sameeyey brogaramo aan lahayn interest waxaa la dhaho usury ayay inta badan leedahay waa excessive interest loogu talagalay dadka muslimiinta inay kaga faa'idaystaan brogaramadaas oo badan ayaa jira laakiin hal brogaramo qura un haw uma baahnin waqti waxaad u baahan tahay brogaramo kale waxaa jira brogaramo loogu talagalay dadka immigrantka ah waxaa jira brogaramo loogu talagalay dadka low income ka inuu dhaqaalaha hoose hooseen waxaad ka soo qaaday imika brogaram iskana inuu soomaalida aada ugu wada jirno ee la dhaho section 8 amba subsidized housing waa brogaramo loogu talagalay dadka yaryar ee aan dhaqaalo badan lahayn marka brogaramadu way badan yihiin mid baa laga yaaba inaad hesho labaa laga yaaba inaad hesho lix baa laga yaaba inaad hesho marka waxaad u baahantay qofku tusa wixii waa runtaas aad sheegtay anigu shishaniidku markii la sheego waan ku wadayacnaa laakiin howlahan kale idinka hadda ahaysaan aad sheegaysid qof maarata sidaada oo kale ah uu inooga jaahil bixiyo uu noo fasiro uu yidhaahdo alayle halkan iyo halkan lacagtaa waa xaaraan saas baa loo isticmaalaa qolooyinkaana waxaa loo sameeya lacag noocaas oo kalea loo sameeya runtii adiga oo kale maaragtay maanta u shaqeeya maaragtay dina realtyga soomaali fara badan inay ka faa'iideysan doonto ayna kaagala soo xiriiri doonaan walowba qaar ay u baahan yihiin taleefonkiin haddaba taleefonka martin haddaa u baahan tihiinna maaragtay martin assalaamu calaykum ilaahi maadi marka adiga ila soo hadal ballan baa samaysa inaa haddii ilaahay ka dhigo
marka waxa uu baahan tahay bangiga iyo waxa uu baahan tahay abruu fariin lagu sameeyo inta baan ku dhameynaya marka telefoonka iga soo xirin yaa walaal waa ma mahadsantay ah waxa jira Soomaalida waa iska taqaanaa oo adiga ka dhashay oo qofku wuxuu rabaa meesha degantiin idaa in haafada aad degantihiin inuu imaado asagoo raba laga yaabo laakiin inuu meel kale kugu arko oo Soomaali ahaanti wili anagu dhaqankii Soomaaliyan wadanaayo intaan ku soo bacana walaalo bal adigu Soomaatid ninki guriga gaday bal ii imaaw bal waxaan rabaa guri inaan ka wareesto marka hawlahaasi oo kale hadii lagu soo waco jaaliyadaada een sideed u aragtaa anigu markasta diyaar waxaan ahay waa umada Soomaaliyeed muddo dheer noo shaqeynayay imaanka dadka Soomaalida marka waxa weeye waa qof luqadaada ku hadla Maxamed waa qof hadii jir kula jooga meel kasta aad heli kartaa maqaaxiyaha moolasha telefoonkaygana waa siinayaa way la soo hadli karaan waa u imanayaa waa la shaqeynayaa wax allaale wixii aan aqoon hayo waa u gudbinayaa waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qayaha mudan waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen barnaamijkan khaaska ah oo ku saabsan sida guryaha loo iibsado iyo lacagaha nooyaal sidaan uga faa'iideysan lahayn Martin ayaa fursad u helnay maanta in uu studio inoogu soo booqdo aan wuxuu yiri Liibaan waxaan rabaa waxaan arkay baan rabaa umadeeda anigu kaliya inaan isku celiyo ama rabe umadeeda rabaa inaan u sheego jaaliyada Soomaaliyeed markaa waxaan filayaa inaad si fiican aad uga faa'iideysteen Martin waxa jira guriyaha ma aragtay markii la iibsanayo ma idinka way kala fiican yihiin sidii hadda ay tahay guriga aan u jeedin aad buu qurux badnaa alaay lahayd marka guriga aad bay u kala fiican yihiin anigu hadii aan rabo family 8 ama 10 qof ayaan mahay guri weyn baan u baahanahay sabab laga yaabo qaar baa laga yaabo inay laba qof ay yihiin marka guriyaha noocaas oo kala ah sidee loo heli karaa yaa dadka ka caawinaya maxay tahay marka talaabada ugu horeysa aan qaadi doonana talaabada ugu horeysa aad qaadayso marka ugu horeysa waa inaad ogaataa cabirka lagu ogol yahay cabirka lacageed ee lagu ogol yahay inaad ku iibsato guri taas marka waxay ku xidhantahay in la eego income-kaaga income-kaaga noocyo badan buu noqon karaa income baad ka heli aad ka qaadan kartaa shaqaale adigoo ah income adigoo ganacsi leh sida taxi driver oo kale waxaa jira in xitaa income-kaaga loo ogol yahay inaad ku jirto waxyaabahan loo yaqaan aid oo kale qofka hadduu qaato aid waa qayb ka mid ah income-ka markaas marka qofka marka income-ka la eego ayaa la ogaanayaa inta uu magaranaysa cabirka loo ogol yahay guryuhuna Liibaan way kala baxaan gurigaad imika hagtay waxa la yidhahdaa single family home waa guri upgrade guryaha waxaa kaloo jira town homes waxaa jira rancher qaar la dhaho waxaa jira condominium corporation marka way noocyo badan yihiin hadii jir qofka markaad la fadhiisataad eegto family-giisa iyo dhaqaalihiisa iyo wuxuu rabo ayaad markaa ogaan kartaa qofka guriga ugu haboon marka waxaa leedahay guryaha nooca rabtid ba hadii aad xafiiska aad timaadaan waad ka heli kartaan layla nooca haweenaada ama ha yaraado saiskaad kugu xiranta iyo lacagta aad shaqeyso iyo lacagta aad shaqeyso waayo guri kasta oo laga gadayo Minnesota haba yaraatee gobol magaaladu doonaan haado gacanta ayaanu ku haynaa wax noogu jira systemka isla markii waan ku eegayaa intuu yahay taariikhdan ku sugnaya goorta la dhisay cidda gadaysa inta lagu rabo waxaasoo dhan ayaan markaa ku sharaxaya midda kale waxaan ku leegayaa halka aad rabto inaad caruurtaada iskuulka geyso waayo iskuulladu way kala yihiin deganaanshu way kala yihiin marka imiga Soomaalida hadaad eegto waxay degan yihiin Eden Prairie waxay degan yihiin Brooklyn Park waxay degan yihiin Minneapolis waxay degan yihiin St. Paul marka community-gu maalinba dhinac bay u badanayaan moqta St. Cloud imika waa degan yihiin Wilmer Rochester marka meel kastaad guri uga baahato anigu markasta diyaar baan ku ahay inaan ku imaado kulan marka guriga ma aha waliba waxaad leedahay Martino waxa kaloo la sii raadisaa iskuulkii ay ilmaha ay aadi lahaayeen si ma taqaan xaafadaasi ay dhahaan okay guriga halkaas oo kama rabtay ilmahaagana iskuul hebel bay ku aadeen iskuulkaas bay ku aadeen hawlahaas ay ka qabtaan sama waxa jira had iyo jeer waxyaabo badan oo uu og yahay qofkan ku gadaya guriga sida aniga oo kale iskuulka kamida waxa kamida taxation ka ku soo socda countiga waxa kamida haday ku soo socoto construction kale meesha aad rabto inaad guriga ku iibsato oo dhaqaalaha guriga kor u kicin kara ama hoos u dhigi kara waxa jiri kara waxyaabo badan oo la xiriira area-da marka aad degayso imika marka hadii jeer qofka marka anigu la shaqeynay waxyaabo badan ayaan u sheegay sida cashuurta laga rabo sanadkii goorta laga rabo marka xiriirkaygu waa mid joogto ah oona ahayn un just guriga ka iibi imika ma aha waa mid muddo dheer soconayo oo leegayo qofka wuxuu baahan yahay oo hadii ay meel ka jabto ama hadduu baahdo guriga wax kale ku sameeyo wiila soo hadlayo dadkii ka hagaajinay ugu yaray hadduu rabo inuu iska sii iibiyo guriga mar labaad hadduu mar labaad rabo qofkaas inuu guriga iibiyo aanu ila soo hadlayaa marka hadana gurigii meeshii baan u gelinaynaa kambanigaygii waanu ka gadanaa wixii dhan anaga dib u la hagaajinaynaa marka qofka aniga ila shaqeeya ma aha uun maanta is arko barita kala taga waa muddo dheer baan wada shaqeynaa dhinac kasta hadduu gadanayo iyo hadduu gadayaba Thank you.
qiimaha iyo qayaha mudan waxaan filayaa in caawa barnaamijkan quruxda badan ee ma aragtay guri iibista ee dad badan ba ayaa u oomanaya diyaar rabtid hata wadaadada already way ogolaadeen inaad guri iibsan kartid waayo dhibaatada faraha badan jaaliyadeena ay halka kala kulantay ayaa waxaa ka mid ah familiyada arkaysaayo maasha allah oo intaasoo caruur haysta gurin laga kireyn karin marka wuxuu ku qasban yahay in ma aragtay diintuna ay u ogolaatay inuu guri iibsado haddaba gurigiina haddii la yidhaahday dowladda ayaa qaar kaa shibaysa lacago fara badan ayaa yaala oo loogu laydinku talagalay martina wuxuu diyaar idinla yahay in ma aragtay guriga mar walba idinla raadiyo hamoogaanina taleefanka martina wuxuu idinkaga qorayay shaashada somali my t v network martin waxaa jira dad ayaa hore guryo u gatay oo ay rabaa inay sii iibiyaan oo maaragtay kuwii hore ku jiri jiray oo maaragtay lacagahan fursada u helin fursadahan hadda artaan taagan ayagoona fursad u helin alla ilaa guriga 7 boqol oo kun baa hore uga gatay haatan gurigii xaafaddii markaas firisay 2 boqol baa la gadayaa
marka dadka oo kale oo dhibka ku jira een sideed u aragtiin sideed dawladdu u kalmaysaa is leedahay marka dadka noocaas yani laftay ka kala noorti guriga ayaga mise iyo kala labaad mise ha waxa way anigu waxnaay dadkii guriga ugu horeeyay iibsaday maadigaaba kamid ahaa anigaaba kamid ah waxa wayan guriga qaali aan iibsanay marka guriga hoos baa u dhaceen marka waanu sii gadnay hadana laakiin faa'iido kale ay jirtay waxa wayan gurigaagu markuu hoos u dhaco program baa jira adiga laftigaaga ku kabaya oo gurigaaga haddii aad ku iibisay lacag intaad ku iibsatay ka yar inta badan dawladda ku kabaysa xagga cashuurta marka ma khasaartay laakiin faa'iidada ku jirtay waxa wayan gurigaaga intaad iibiso oo suuqa geliso ayaad gurigaaga gulleeg oo intii markii hore lagaa sii kala barkeed ayaad imika ka helaysaa suuqa marka khasaaraha kugu dhacay faa'iidadina uu leeyahay marka waxa leedahay in adii 700 aan ku gatay guriga haatan uu marayo in 400 ama 300 oo kun oo 300 oo kun oo maartay mareykan Soomaaliyeen dollar oo mareykan marka ma waxa leedahay hadii 200 aan ku gaday ama 300 aan ku gaday lacagta kale aan shuurti iyo dawladda in aad ka kabayso guriga kan waa gadan kartaa ha waayo bangiyada iyagana lacag baa la siiyay oranaysa maadaama dadka guriga ku khasaareen lacagta siiseen hadii guriga ku iibiyaan waxa la yiraahdo short sale waa inay ogolaataan marka bangiga xiriirka isla gelisan waayo bangiga ma rabo inuu hantidan lahaado wuxuu rabaa lacagtiisa inuu meesha ka qaato marka dawladdu baa kaftay adigana meesha waad ka baxday dabadeed guri kala iibsatay marka waa nooc kamid sida guriyaha loo iibiyo liibana waxaa gali jira guriyuhu short sale ka leeyahay kuwaas waxaa jira qaar kale oo bangigu imika leeyahay oo iyaguna iiba oo auction lagu iibiyo xaraasha marka guriyuhu way noocyo badan yihiin sida loo gata marka hadii jir waxaad ka heli kartaa waxaasoo khibradana marka aad timaado waa hagaag waxaan filayaa Martin in dad badani gawaarida oo kale oo auction guriyaha hadii loo sameeyo dad badan baa ayaa guriga iibsan doonay toddobaadkan soo socda waxaan filayaa in dad badani xafiiskaaga ay kugu soo booqdaan ama taleefanka ay kaala soo xiriir daran hadii ay bayraado ee Martin ugu dambeyntii in jaaliyada Soomaaliyeed ay ku daawanaysa fursadan qaaliga ah oo haysid maxaad kale ku dareen leh barnaamijkan oo ku saabsan guri iibinta ee aad is leedahay ee adigu aad hayn weyday faa'iideeda ay ku jirto in jaaliyadaada guri ay iibsatay fursadihiin aad aragtay in maxaad kula dardaarmi lahayd muhiimku ugu weyn waxa weeye horta imika Mareykanka amba gobolkan Minnesota muddo dheer baynu joognay dadku dhaqan baynu nahay community-geenuna aad buu koray waxa weeyaan maanta dad badan oo Soomaaliya iskuulada ka baxay jaamacadaha ka baxay dhaqtarayn leenahay lawyerayn leenahay marka community-geedu mustaqbal weyn ayay halka ku yaratay si marka mustaqbalka loo sii adkeeyo saldhigiisu wuxuu noqonayaa aanu yeelano hantida guuraana marka waxa jirtay dad cusub baa inahay wali immigrant baa inahay dibka kale inahaysta waxa weeyaan kuwii hore markaas wadankii si aqbalaya qaar ka dambe ka dabeynayaan markaas aynu marka marxaladda ugu gudubno waa inaanu guriyo badan iibsano oo aanu garanaysaa hanti ma guuraan yeelano daawadayaasha qiimaha iyo qayaha mudan wali waxaanu bartamaan kaga jirnaa barnaamijkii guri iibinta ee loogu faa'iideyn lahaa jaaliyada Soomaaliyeed si ay guri u yeeshtaan hanti ma guuraan ay u yeeshtaan waa sida Martin uu ino sheegay in Martin ayaana la fadhiya wali Martin hadii aan rabo inaan guri iibsado walowba la sheegay adiguna aad ka warqabtid creditka hore noogu sameyn jirtay oo dhibaatadii creditka Soomaalida jaaliyada aad u sameyn jirtay waxaa jira guriyaha markaad iibsanaysid credit baa loo baahan yahay waa inuu creditkaagu uu ahaada perfect saanu waa aaminsanahay Soomaalida lacagna meesha way taalaa tusaale ahaan
aniga maamo ku daawanaysa hadii ma aragtay ay rabto inay guri gadato xaggee ka bilaabaysa creditkeeduna haduusan high ahayn oo zero ahayn oo ma aragtay iska middle yahay maxaas laga rabaa markaas leedahay marka qofkaas waa su'aal wanaagsan marka ugu horeysa qofka creditkiisa kuma xidhnay inuu guri gato maadaama qofku ahaa oo noqonayo qofkii degayay gurigaas ay ku noolaanayay waayo dawladda ayaa had iyo jeer damaanad qaaday bangiyada inay lacagta siiyaan dadka noocaas si aanay ugu khasaarin marka waa la damaanad qaaday kaliya wax lagaaga baahan yahay adigu inaad guriga ku noolaato sida marka aad u bilaabaysay waxa weeye inaad telefoonka igala soo hadasho inaan kula fadhiisto inaan eega income-ka waxa ku soo gala family-ga intuu leegyahay isla markaana ku cabbira lacag inta lagu ogol yahay marka markan arrintaa dhamayna ayaa gurigii lagu bilaabay inaad soo aragto aad iska eegto marka process-ku waa caynkaas weeyaan marka tan dhinaca creditka waxaaba leedahay ma loo baahna inaad iska ficnaatido ama maaragtay credit la'aan hataa rabti iska ahaaw laakiin guri waad iibsan kartaa guri waad iibsan kartaa markasta guri waad iibsan kartaa waayo waxaa loogay kolley iyo kolleyba qofkaas credit iyo credit la'aanba kiruu bixinaya marka kiradu iyo lacagtu bixinaya hadday isku dhowdahay markasta wuu ku qasbaya qofku inuu bixiya lacagta marka credit aad uguma xidhna kaliya waxay ku xidhantahay dakhli income dakhligaas noocuu doonaba ahaado mid shaqaale mid business mid ganacsi iyo mid assistant xagga countiyadaba ha ahaado waxa loo baahan waxoogaa inkama loogu bixin karo gurigaas inuu qofku leeyay qofkana lala cabiro markaas ka waran haddaad fiirisid martin taasle jaaliidaha kale ayaa nala degan gobolkan minnesota oo sida manga oo kale guryo ayay iibsadaan guryo ayay sameyn familiyada oo kale inay ta isla gataan guryaha sii iibin karaan sideed maaragtay maaragtay waa la socdaa inaad maaragtay khibrad badan ay ku leedahay howlahan jaaliyad fara badan ayaa jira gobolka minnesota ay guryo sii iibsadaan iyagoo famila intay gataan ninkan baa lagu qoray gurigii waa la degan kiraa lasii dhiibi isagayaa lasii gadaya marka sideed jaaliyadeena wax nooga sheeg libaana waa su-aal wanaagsan horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee soomaalida nasiib wanaag u yeelanay waa faamiliga isku duuban aad iyo aad waayo faamiligu maadaama isku duuban yahay gurigii wada bixin karaa kiradii hadduu mid shaqo beelo amba hadduu qof dhaawacmo faamiligii baa inta badan iskabaya moonga waa inagoo kale hagbad bay galaan dowry system yarad bay bixiyaan sida markay gabdhaha guursanayaan laba meher iyo aroos bay kala dhigaan sida inagoo kale waxay kale iyagu leeyihiin toban faamili baa soo imanaya hagbad galayo lacag bay bixinayaan guri bay ku iibsanayaan markay gurigaa lix bilood ku jiraan ay kirada ka yaraato ayay reerkii kale guri iibinayaan marka waxaad arkaysaa qoysas dhan oo moonga oo laba sanood gudahood toban amba shan iyo toban guri yeeshay marka innaga iyo moonguna culturekeenu isku fiican yahay marka waynu ka faa'iidaysan karnaa innaga laftigeenu arrimaha noocaasa waxaanu qofku samayn karaa inuu qofku guriga iibsado sii kareeyo ma garanaysaa nasiib wanaag inagu waxaan leenahay ummad badan oo soomaaliyeed baa waddankii degan marka gurigaagu marnaba ma kira beelayo marka xitaa dhallinyarada aan lahayn qoys amba xaas amba carruun guri iibsan karaa basement ku degi karaa inta kalena dhallinyaro kale uu ka kareyn karaa marka inagu waxa had iyo jeer ina dhiirin galan kara waa faamiligan isku duuban Oh, man.
kala jirtay liibaan oo inta badan dadka markaad ku dhiriiray galaysay inay guri yibsadaan hadii jir inaga culturekeenu wuxuu yaqaan in guri marka la yibsado inaad adigu imika lahaanayso laga bilaabo laakiin maraykan garantiisu way ka duwan tahay ama noocaas marka waxa weeyaan sidaan guri yibsan jirnay iyo sida halkan looga isticmaalo gurigu way kala duwan yihiin inkastoo in farq weyn u dhaxeyn hadii jir haddana inta badan waxa cabashadu ka timaadaa landlordka dadka guriyaha laga kireysto marka ugu horeysa waxaad ogaataa marka aad guri kireysanayso aanad lahayn qof kale ayaad ka bixinaysaa kredit guriga uu iibsaday marka halka lacagta aad uga ka bixin lahayd qof kale maxaad adigu isaga bixin weeyday guriga aad iibsan lahayd kreditsa waa su'aal aad u cajiib ah inta badan guriyaha marka inuu ka kareysanaad dad credit kayna ga xumeeyaan kaar bad may clean garaynin iyo deposit may bixin iyo way qayliyeen iyo qashin bay gaga tageen iyo dib bay geystaan waxaas dhul inagu ma baahneen waa qofkii adigu lacagtaada siin dirtay ayaa credit kaagna halaynaya moqti marka waxaan dadka kula talin lahaa waxaan idinka qabsan karaa guriyaha waa iibsan kartaan qof baad ka kareen kartaan idinka landlordka noqon kara marka waxaad leedahay landlordkii baad inoqo ama gurigan adiga aad degan tahay nin baad usii gaday guriga u iibisayba adigu laakiin waa degan tahay adigu waa degan qof baad u gaday un gurigii waa gartay qof baad u gaday laakiin walaalkaa u gad oo ka kare community badan baa jooga dad badan baa jooga iminka waxaa laga yaabaa dad badanoo section aid haystaa jira iminka waxaa jira liibaan oo aan kaa dhexgalay haddii aad eegto waxaa jira dad badan oo inaga inaga mid ah oon inagoo qura maaha dad badan baa qaata section aid-ka iyo subsidy housing-ka waa program dowladda ugu talagashay danta dadka hantida yar sida inagoo kale laakiin waxaa jira niman iyagu guryo iibsada oo landlord ah dabeedna nimankaas waxay kasoo qaadanayaan certificate public housing-nada ay oranayaan annaga ayaa aqbalayna dadka alaabta noocaasa shaqeyn aidka iyo sabsidiga lagu talagalay programmadaas annaga ayaa guryaha ku kareysanaya dabeedna waa lagu soo tilmaamaya weli ma hayno qof soomaaliyeed oo isagu intuu kacay guryaha noocaasa iibsaday amba gatay amba dad isu tegay oo intay guryaha noocaasa gateen communitygeenana u tegeen oo guryihii ka kareystay innaga laftigeena way samayn karnaa waxaa la yidhahda waa project based section aid baa la yidhahdaa innaga waynu samayn karnaa dadka kale buu leeyahay cid inagaga fiican kartaana inaga ma jirto marka muhiimka waxa weeye innaga dhexdeena waxaa yaala ganacsi aada u badan ha noqdo mid dhaqaale ha noqdo mid guryo dhinacu doona ha noqdo waayo mar haddaad haysato dad intaa la-eg oo degan gobol ganacsigeenu wuu suurtageli karaa marka waa inaynu maskaxdeenu un ka yara shaqaysiinaa marka waxaad leedahay intaan guryo kale aan sii degnaan lahaynba martin oo kale hadduu xaafad dhan uu gato waa looga kareen way martin markaa
ما ودنكي مركان جوني إسكاشتو وانا قانا نجا نجسو قري لكن يمين كذا مركان قربها نمين بإسكاشتو ده نجا كلا ده إسكاشتو بينا وحياة ما عجيب كم مركان دقالها ودن قصيد حك الشو وحوي يسيد ودقالها ودن كانوا شقين شنا حق بدي باشرتا إسكاشتو دي باشرتا كالما دي باشرتا كوب عنتي باشرتا لكن وما عقلات لكن واحد أبوه عنده قف كوف فسرة كفهنسية لكن كمون تيجي لفهنسية اللي قلت معاي وأنا قاعدتها عادي وهجاك داود يا شقي ما هي قاية همضان وحنفلا يا إناتسفي عن ذوقها شين برنامج كان قروح ده بدن مارتين رونتي هولا فر بدن أيوه هاي وحاول يسوي حسوسي بإشكاشة تدي هوري الصومالي أدبا عن ديب الله بنا إشكاشة تدي يعني عن صو عشانه عن إسكالمينه إن ما رك تمد إن كم ده هدو جريء يبسدو جريء هسي هلاك كريو أما إذن كوبا يبسدا على إذن كريو شاشن إيد كأهي ستيد قف كريه كوجودك أو ولا الكعاء إن هدو تورنا نين ما رك تي المها جنو كو إلى لين كرو aadan diris kala ka baqaynin oo asagana ka shakineynin oo ma aragtay kareeradkan ka halaynin waan in walaalka gurigiin adaa uu iibiyay waan isku daneysateen marka wadanka waxaan u joognaa in la isku daneystay aan isku daneysano aan kala daneysano martin ayaa ma aragtay barnaamijkaas inoo faafaxay martin aad baad u mahadsantahay waxaa gaagda wadayaasha qiimaha iyo qayaha mudan barnaamijkaasi ayaanu halkaan ku soo gabagabeynayna waxaan filayaa balanteen waa in aad ma aragtay guriyaha aad iibsataan aad ka faa'iideysataan walaalka martin ayaa diyaar ku ah mar walba in maaratay guriyahan waxyaala aad u baahan tahay oo kaaga xaqabtiro waxa kale oo ii sheegay Martin in uusan guri markuu ka iibiyo uusan kaliya aysan halka ku ekeyn ilaa guriga ka dhamaanayo wuxuu yiri Martin Liban waan daba socdaa waalidka mar walba waxay rabaan wax kasto ay u baahan yihiin waxa ku soo saayay halkaas ayaan uga sii wadi doona hadii ee bay yiraahdo waanigu ah Liban Hussein ayaa waxaan isku dhaafayna salaanta islaamka wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Martin waxa jira in dad aad u fara badan ayaa maartay shaqada hadda haatan adi ah haysid xafiis fara badan ayaa u furan idaayna oo reality ah ama kuwa kale oo company kale haysta dadka oo ma aragtay isku luqad aadan ahayn ama ajnabiga kale ah wadanka kula degan ee hadii aan anigu aan u tago ama Martin ba meel fadhiyo aan kala xadoo meel kale aan tagay ee marka dadka sida adigu aad ugu fasiri lahayd waxyaalaha aniga u baahanahay ma laga yaabo inay sida ugu fasiraan ayaguna may sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay waxa weeyaan horta qofna waa qof kula degan oo community-gaaga kamid oo bari iyo saadan baba arkayso qofna waa qof marka intuu ka gaday business kaas aydan dib soo aran dibka kaliya iman kara waxa weeyaan hadii qofkaas aan ahayn qof ka naxin amba qof magaciisa aan ilaalin inuu yahay amba qof macaash kaliya u socdo dhibaato badan baa ka iman karta waxa weeyaan guriga marka aad iibsato ka hor intaad iibsan horta qofku waa inuu kula eega wax allaala waxa xaq u leedahay sida lacagta uu bixiyo county-ga state-ga city-ga iyo taxation-ku qofku waa inuu ku raaco habeen iyo maalin guriyaha ku soo toso oo ka eego guriyaha waxa jira waxyaabo qofka aanu arki karin isagu qofka hadaanu training lahayn sida foundation-ka guriga laga dhisay waxa guriga laga dhisay goorta guriga la dhisay intaas oo waxyaabo midna ma arkaysid marka anigu qofka markan ogaado wax warabo waxa soo dhacnaa ayaga dabadeed waxaan u yeerayaa inspection professional oo guriga ila eega dabadeed ilaa certificate ka soo qaado qofka iibinayay inuu mas'uul ka yahay hadii wax damage yimaadaan ya guriga ma galo waxaan kala eega warranty-ga qofka meesha guriga iibinayo marka anigu waxaan la eega qofka waxyaabo badan waayo waxaan rabaa inaan qofkaana ilaaliyo aniguna ilaaliyo magacaygana wax damage soo gaarin marka waxyaabaha soo dhana ayaan kaga duwanahay qofkii ajnabi kale marka qofka Soomaaliga had iyo jeer wuxuu u fiican inuu qof kale oo Soomaali ah u shaqeeyo waayo haba yaraato inuu qof kale ahaado Soomaaliya laakiin waxa muhiim ah qof aad bari ka maalin arkiso waa runa dhinaca kale hata hadii laga fiiriyo diiniyan ma aragtay xaq waxaa kugu leh ninka walaalka oo meesha ka shaqeeya oo ma aragtay hadii adigu ku shaqeeyana beejeg uu helana in laga yaabo beejegaas inaad laftirka wax kaga cuntid wax kaga qaadato laakiin kolle iyo kolleba anigu individual ahaan markaan iska eego kolleba dadkan la shaqeeyay buu badan yahay aad buu badan yahay waqtigeyguna inta badan waa xiriiri laakiin hadii jir qofka Soomaaliga waxaan jecelayn la shaqeeyo markaas
قفكو هذه تشر معها وحباد وايسة معها لكن هذه تشر وحكو في علم أدام عدوق أقوانتي أنا أقول هاي نحرف ضد النوع عاسة ترينج أنا الله هاي إذا لشق يسقف لقد هذا فهم يوحى أن كل شيء كرا بريك ما لنا حبيني ما لنا تلفون كلا صاحب الكرتو وهاي قف كان كلا فكيشن بقابنايا ودنا كلو كده عيا أرك ميسي ذهب نيويورك لكن كان صومالي ما قحيت كهلسة ساسي كل دوين هذه هذا يا ضم حسن تاي مرتين وحن فيلا يا إن معركة يصير في عنا دوقيشن een wadu jeeda martin uu noo kala biyaaniyay qofka een hadii aad laga yaabo martin asagu wuxuu diyaar u yahay habeen iyo maalinba in uu idin adeego jaaliyada diyaar buu yahay inuu telefoonka qabto xitaa saqdha hadii oo biyo kugu soo daataan adigoo meel aan aadan aqoon martin hadda soo wacdo wax laga yaabo inuu ku raadiyo een hata uu ku soo qaado gurigiisa uu ku keeno waxa soo dhana waxaad ka heli kartaa nin walaalkaaga ah muslim ah oo ma taqaana shaqada een ku shaqeeya ayaad ka heli kartaa hadii ay bayraado balanteenu waa martin iyo real een idaina realty oo guri aan ka wada iibsano hadii ay bayraado waa anigoo aliban xuseen iyo waliba martin ayaa waxaan isku dhaafayna salaanta islaamka wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Nafta ba,
أمال باي وضو عراس أرجوك سردي دتوينو صعدال كدو سراريو بورتشي سلاما يتوك كورو سندي كامو سردي نفتبا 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 والكامو سهلا السلام عليكم magacaygu waa yahya maxamed xiriiraha guud ee suudiyarinta xaaladaha khatarta maanta waxaan ka hadli doonaa dabaysha xoogan ee loo yaqaan tornadada iyo sida la isugu diyaariyo suudiyarintu waxay ku xirantahay hadba meesha aad ku nooshahay tusaale ahaan hadan ka soo qaato wadamadeenii oo aan ka soo haajinay sida Soomaaliya kala kama ay dhacdo dabaysha xoogan ee loo yaqaan tornadada laakiin iyo waliba barafku laakiin wadankan aynu ku noolahay sida gobolka khaasatan gobolkan Minnesota iyo gobolo kale waxa ka dhaca dabaysha xoogan iyo barafka haddaba qaybaha kale oo gobolada kale ee badaaxiga waxa ka dhaca duufaano ku soo kaca ee loo yaqaan hurricane waxa weeye muhiimadu seeb qofku isugu diyaarin kara dabaysha xoogan muxuu sa ku garan kara dabaysha xoogan waxa uu qofku uu ku garan kara waxa weeyaan meeshaas uu ku nool yahay wuxuu ka maqlayaa markay ku soo socoto dhawaaq loogu talagalay dadka in loogu sheego oo sida booliska ama dabdamiska oo kala ah dhawaaqiisa haddaba markuu qofku maqlo dhawaaqaas waxa loo baahan yahay meel markaas uu kaga nabadgeli karo inuu ka galo dhawaaqaas waxa la tijaabiyaa bil walba arbacada ugu horeysa kowda duhurnimo haddaba haddii aad maqashid waa inaad si dhaqsa markaas aad uga gashaa markaas meeshaad kaga nabadgelaysid okay maxaad ku ogaan kartaa oo kale waxaad ku ogaan kartaa waxa kuu sheegaya warbaahinta sida TV-yada radio-yasha iyo jornaalada iyo waliba baraha shaashada internetka intaba waad ka ogaan kartaa markay xaalad khatar ka jirto goobtaas markaas aad ku sugan tahay haddaba maxay isticmaalaan marka warbaahintu waxay isticmaalaan erayo cilmi bixin oo loo yaqaano watch iyo warning waa labadaas erayo bay isticmaalayaan labadaas erayo maxay kala yihiin watch waxa weeyaan waa tusaale ahaan markii 24 saacadood ilaa 48 saacadood ay ku soo aadan tahay dabaysha xoogani ama dhibtaasi ay ku soo aadan tahay meesha aad ku nooshahay warning waxa weeyaan markaas xaaladda jirta ayaa waxa weeyaan saacadaas la jooga ayaa dabaysha xoogani ay ka jirtaa goobtaas aad ku sugan tahay ama saacadaha soo socda ay ku soo socotaa markaas oo kale si dhaqsaab ah lagaga baahan yahay inaad markaas aad uga doonato meeshaad kaga nabadgelin lahayd haddaba haddii aad ku sugan tahay marka guri gaari iyo waliba goobaha ganacsiga guriga waxaa lagaga baahan yahay haddaad ku dhex sugan tahay qolkaaga joog iskana ilaali waxyaabaha khatarta aad ku geli kartid ama ku dhaawici kara sida miisaska kuraasta iyo qalabka waaweyn ee guriga dhex yaalla daaqadaha guriga ka fogow iyo albaabada waayo khatar ayay kugu keeni karaan haddii aadan qolkaaga banaanka uga baxdid joog meesha hallwayga oo u dhexaysa qolalka dhexdooda ama jaranjarooyinka dhex fariiso ama oo fariiso ku sug markaas ha isku dayin inaad raacdid wiishka guriga khatar baad ku geli kartaa wuu kugu xirmi karaa dab baana ka dhici kara guriga oo saas ayaad waxa weeye khatar aad halis ugu tahay haddaba haddii aad ku sugan tahay gaari dhexdiis maxaad samaynaysaa haddii ay dabayshu markaas ay ku qabsato ay markaa kugu soo socoto isku day inaad markaas ka doonatid meel ka khatar yar waxa weeyaan inaad ka aadid oo aad waxa weeyaan aad kaga carartid haddii aadan ka gaari karin ha isku dayin inaad gaariga banaanka uga baxdid waxaad samaynaysaa waxaad xiranaysaa suunka gaariga waana waxa weeyaan madaxa ayaanad qabsanaysaa oo aad ku sugeysaa waayo iyada ayaa ka khatar yar intaad banaanka u bixi lahayd dabaysha xoogani waxay wadataa alaabo waaweyn oo ay ka soo qaadatay meelaha ay soo martay waxaana dhici karta markaas inay halis ay kugu geliyaan nafsadaada haddii aad gaarigaaga aad wadaysid oo aad ka baxsanaysid ka leexo meelaha ay alaabaha waaweyn ay yaalaan oo ay dabaysha soo qaadi karto iyo buundooyinka dushooda waayo waxaa dhici karta buundadaas inay dunto oo markaas halis nafsadaada ay ku noqoto haddaba haddii aad ku sugan tahay goobaha ganacsi
meelah laga adeegto waxa loo qoondeeyay goobaha ganacsiga ama meelah laga adeegto meela laga galo dabaysho xoogan raac tilmaamaha ku tusay meelahaas ee kana gal meeshaas oo ku suginta ay ku dhaafiso dabaysho xoogan warbixinada tan iyo in ka badan waxaad naga soo xiriiri kartaan ee ciwaankayga oo ah ama taleefankayga 62 872 3636 ama emailkaygu ah yahye.muhammad@redcross.org haddii aad waxaan idinku iman karnaa goobaha aad joogtaan oo aan ku bixin idinku siin karnaa intaan ka hadalnay hadda iyo in ka badan aad baan u mahadsantahay.